toobishu tahay 19kii bishii 9aad ee 2022 golaha wakiiladu wuxuu ansixiyay xeerkii aasaaska hay'adda shaqaalaha dawladda iyo maamulka shaqaalaha dawladda xeerkaas oo xeer ballaaran oo ka kooban 12 cutub oo isugu jira qaab dhismeedkii hay'adda iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii shaqaalaha anigu xildhibaan axmed ahaan waxa aan xeerkaa ku codeeyay 3 cutub oo kamid ah oo iila muuqday in wax ka dhinaayeen 3 cutub oo kale ahaa qaab dhismeedka hay'adda caymiska shaqaalaha dawladda iyo ansaxmarinta shaqaalaha dawladda sida uu dhigayo qodobka 20aad qodobka dastuurku shaqaalaha dawladda waxa uu ka miyaa xeerkooda shaqaaluhu in shaqaalaha dawladdu ay helaan caymis iyo taakulo maadaama shaqaalaha dawladdu ay yihiin kuwa mushaharkooda ay helaan aad ugu yar yahay xeerkan maanta la ansixiyey oo la yidhaahdo xeer lambar 79/2022 waxay ahayd inuu faahfaahiyo nooca uu yahay caymiska ay helayaan goorta ay helayaan sida ay u helayaan qofka shaqaalaha inta qof ee ka kooban faamiligiisa ee caymiska la wadaagaysa sidaa daraaddeed waxa xeerkani ku qaabsaday oo keliya inuu yidhaahdo caymiska shaqaaluhu helaya waa ka uu sheegay qodobka dastuurka uun sidaa darteed waxaad moodaa in xeerkan iyo dastuurkii isku tuurtuurayaan caymiska la helaya nooc yahayna aan la garanaynin sidaa darteed maadaama uu xeerkani maanta ka baxay golaha wakiilada golaha guurtida waxaan odhan lahaa inay caddeeyaan qodobkaasi aanu u dhuumanin oo ay faahfaahiyaan nooca caymiska ee qofka shaqaalihii helayo si aan loogu baahnin marka qofka shaqaalihii dalbado xeerka in maxkamadda sare looga baahdo fasiraad maadaama aan caymiskaasi aanu caddayn cutubka kale aan ku codeeyay ka hadlayay qaab dhismeedku waxa weeyaan qodobka 115aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa guddida hay'adda shaqaalaha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha waxay ahayd in xeerkan lagu daro waajibaadka guddida shaqaalaha iyo xidhiidhka ka dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida halkaa waanu halkaa xeerkanaan waa nagu ku aaminsan yahay waxay guddidaasi qabanaysana maana sheegin oo xeerkani ma sheegin qodobkaana waxaa loo baahan yahay golaha guurtida xeerkani u tegaya inay sheegaan shaqada ay qabanayaan guddida shaqaaluhu maadaama aan iminka xeerku sheegin qodobka u dambeeya waxa weeye aan ka hadlayaa ansaxmarinta waxaa loo baahnaa in la cayimo guddida ansaxmarinta kuwa ay yihiin oo tusaale ahaan la yidhaahdo wasaaradaha ansaxmarinta waxaa u qaabilsanaan doona agaasimaha guud agaasimaha waaxda shaqada iyo qof wasiirku magacaabo si laysla yaqaano cidda qofka gafa ansaxmarinaysa si meesha looga saaro in wasiir waliba 3 qof uu doono lagu magacaabo inay shaqaalaha ansaxmariyaan halkaa iminka awooddi waxaa loo isugu geeyey in wasiirku inuu magacaabo 3 qof 3daasina kuwa yihiin lama sheegin ma shaqaalaha dhexdhexaadkaaba maagaasimo waaxidyada malatalayada mooji sidoo kale guddida shaqaalaha dawladda waxay ahayd in laga cayimo cidda loo soo qaadanayo cabashada oo la yidhaahdo tusaale ahaan guddoomiye ku-xigeenka ama guddoomiyaha iyo laba guddiyeba oo joogtaaba loo soo qaadanaya cabashada taana waxaa loo daayay in guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu uu cayimo guddida ansaxa sidaa daraaddeed labadaa meeloodna in la caddeeyo waa muhiim si arrintu u noqoto mid daahfuran oo banaayaala xeerkani celceliskiisu 188 wuu iska wanaagsanaa xeer kastoo bini aadan sameeyana qabiyo iyo nusqaani ka bixi mayso laakiin waxaan odhan lahaa sidaa golaha baarlamaanku isha uga quray ee wax badan uga saaray ee wax badan ugu kordhiyey waxyaabaha annagana hoos maray golaha guurtidu yay u dhuumanine ha u firayelaato waana mahadsan xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoona sawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international
akoonada kala ah current account, saving account iyo investment account. Ku xidha akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobile-kaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobile-kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.